Ataliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iran Major General Sarreeya Gaas Xuseeni Saleeman ayaa sheegay in Iran aysan doonayn dagaal Mareykanka ay la gasho, balse ay iska caabin doonto haddii Mareykanku ku soo gardarroodo. Sarreeya Gaas Xuseeni Saleeman wuxuu intaa ku daray in ay jirto kala duwanaansho iyo farqi u dhexeeya labada military ee Iran iyo Mareykanka. Saleebani wuxuu yiri militariga Mareykanku way ka cabsadaan dagaalka, mana laha hammi dagaal. Waa sida uu hadalka u dhigay Xuseeni Saleeman, taliyaha ilaalada kacaanka Iran. Toddobaadkii hore wuxuu sheegay taliyaha ilaalada kacaanka Saleemani in haddii Mareykanku tallaabo military u soo qaado dhankooda, ay madaxa ka dili doonaan ama ka duqayn doonaan. Waa sida hadalka u dhigay